kalfadhiga labaad kulankiisa sideedaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kulankan shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mahad Xasan Cusmaan. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la horgeeyay akhrinta koowaad miisaaniyad sanadeedka 2022 oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Deere ayaa xildhibaanada ka hor aqriyay miisaaniyad sanadeedka 2022. Miisaaniyaddu tii hore waxay ka badan tahay 130 sanadkii 2020 waxay ahayd 20 milyan iyo 900,768 dhinac 74. Sanadkan uu soo socday ilaa hadduu idmo waa 26 milyan ama 26 milyan konton iyo 900,755. waa 130 kamid ah sida taa ee waxyaabaha oo diiwaanka ka soo maray 130 gaarsiin waxa kamid ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, arrimaha bulshada ayaa xoog la saaray sanadkan iyo dhinaca amniga. Anaga kaliya ma ahan waxa la saaray World Bank ayaa waxay maalgelin ku sameynayaan arrimaha bulshada. Macallimiin badan baa la qoray, caafimaadka waxa loo ziyaadiyay si tartiib tartiib ah wasaaradaha kale loo soo geli doonaa, wixii kale oo soo ziyaadana waa lagu dari doonaa. Waxa muhiimaddu ay tahay miisaaniyadda ay ku dhisan tahay, kow waxa aan si gaar ah u ilaalinay jiritaanka baarlamaanka oo ah sharci dejintii, waa meeshii loo soo noqonayay ama meeshii laga dhaqaaqayay. Waxa kaloo aan xoogga saarnay dhinaca amniga, ayadana waa la saaray. Waxa kale oo xoogga la saaray adeegga bulshada sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Waxa kale oo xoogga la saaray maadaama aan dhisayno golihii deegaanada, ayaduna waa xoogga la saarnay oo lacag ayaa iyagana loogu deeqay oo iyaguna 4,900,000 kuna lagu ziyaadiyey oo miisaanidu ay ka tahay 118.8. waxbarashadoo kale waxaa lagu ziyaadiyey 7.3 lagu ziyaadiyey oo 1,900,000. Amniga waxaa lagu ziyaadiyey 4,900,000 oo u dhiganta 118.8. waxa kale oo iyaduna miisaaniyadda lagu daray dhinaca caafimaadka 119 la siiyaydana 5 milyan loogu daray maadaama Covid iyo waxyaabahaas oo kale ay la socdaan. Waxa kale oo la qorsheeyey lacag ilaa 2 milyan oo dollar oo lagu qorsheeyey xafiisyada kala duwan maadaama aan anagu institution dhisma aan nahay. Saas daraaddeed waxaa xoog la saaray sanadka soo socda arrimahaas in dib loo habeeyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle miisaaniyad sanadeedka 2022. Sharci marka la ansixinayo shuruucda waxaa laga fiiriyaa inta badan laba meelood laga fiiriyaa miisaaniyadda in ujeeddadeeda ay caddahay oo wasiirku soo istaago halkaan ujeeddada sharciga uu keenayo xeerkaas uu caddeeyo. Waxaan u malaynaa mugdi kuma jiro oo noo sheegay. Number 2, in laga fiiriyo dhanka sharciga dastuurka ma waafaqsan tahay. Waqti uma hayno aan hadda dhahno qodobka ma waafaqsano iyo way waafaqsan tahay, hadda uma hayno. Dastuurkii la raadin uu ka rabaa dastuurka xaafadda la tagto waqti aw hesho dastuurkii iyo xeerarka noo yaal iyo miisaaniyadda taal inaan isla fiirino fikirkeeda inay waafaqsan tahay aad muhiim u tahay. Hadii 6 bilood dhamaato lagu soo celin lahaay budgetka ay imaan lahaayeen waxaa la sameyn lahaay in dib loogu laabto, hadday guul jirtana kor loo qaado, hadday caqabad imaadna dib hoos loogu dhigo budgetka. Budget waa wax la yaqaano caadi caalamiyan, waana la isku ogaayo sida la sheegay guddiga oo maaliyadda. wa sallallahu ala sayidina maxamed wa ala ali maxamed ama bacd. waan ku faraxsanahay maanta in aan miisaaniyadda ka doodno maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle haddii aan nahay golaheeda sharci dejinta amba golihii wakiilada state-ka. Mudane wasiir, waxaan u malaynaa in miisaaniyaddii hore ee 2021 in December oo dhowr 20 aan meeshaan imaanay oo aan soo akhrin xataa gacanta iska taagnay aan fursad aan u weynay darteed
wasiirka maaliyadda canshuuraha labada gobol wuxuu u mid ilaa ay caqabadaha ka hortaagan noo sheegay waa rabi lahayn wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada aad iyo aad ugu faraxsanahay way bayaaniyeen qodobka ugu badnaa oo doodan maanta taagan miisaaniyadda 2020ka ah waxa ugu badneyd su'aalaha ahayd maxaan ku raadaa in su'aalo badan ay jiraan waqti badan aan ku ballannay taasina waa waaqabaa oo ku raacsanahay in laisku soo noqdo oo la soo akhriyo su'aalaha kale oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa sanadka 2021-dii xisaab xirka in la soo celiyo maxaan ku raadaa sanadkii tagay 2021-ka kii horena waa websiteku saaran yahay kan hadda socdane oo sii dhammaanayane waxaan diyaarinaynaa inaan xisaab celinta soo celinno maadaama waqtiga uu nahaayo ciriir ku yahay dubayn guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Luqmaan Xaaji Maxamed ayaana kal fadhigay soo xiray hadaladiisana waxaa ka mid ah sidatan marka aad dhammaantiin Allah idin shafo waxaan rabnaa kulankii inaan intaas ku soo gabagabeyno maanta kal fadhigana uu noo xiran yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh xamdidool Hirshabeelle TV Jowhar Liban Abdulle Maxamed Liban Lakiban Somali Cable TV caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar